وهذه الوجوه جزاهم الله خير هن من أقاموا وخرجوني من السجن وفعلوا معي معروف وأوقفوا بجانبي في شدة الوسائل. قار كمدا علمدا واوين السومالي لان مدح دقاميد يسالا دين مانتا شير جرايد كو قبتي مقالدا برعي حرونتا قبل كاتوك ديره وحي بلشدا محسنين تاهو قبا قيني نيسوين وقا قيب قاتانا قاران لو رورين يو عبدو أحمد واه موادينو دا شاي ودن كي يمن اوكا جنع سنجري دوفين تاحولها النولة اسلام مركان اي جنع سيجي سي ساميين دقالدا كسعدا دالكي سي يمن تاسو كنتي ان لغو يشو دين كبادن بقول كونو دولار كدبن اللو حلو حسيش علمدن اي مدح دقاميد كان ايا دمانات كغسو ساري چيلكا كدب مركي حالة دي ساعة في ماد كسي درتي وانكوان ايقو باقو دير ايا بلشدا محسنين تاه يجعل وناقا مانتا علمدن هلكن تاقن يا السلاطين تو وحيو تاقن يهين نكا يماني قاد هلكا كار كيسان عبدو احمد واهنين كان عصداء وقدر ان لا يكون عضي ودي موبي وقامو بي haddana ku soo ku jooga kafaala ku jooga ama damaanad oo jeel suga ah sikin kasta iyo saacad kasta la suuragal ay tahay ciyaalkiisa iyo xaaskiisa laga dhex qaado jeel uu galo wax gaabisana aan sameyn ninkaas oo hawshiisa muddo culimada iyo salaadinta ay xogaal u ahayd ayaanu jeclaysanay maanta inaanu dadka u soo bandhigno waxa weeye culays weyn baa haysta nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam من نفس عن مسلم كربة نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة زكاد وكب حيسا وقف ديميسا إن إن شاء الله تعالى عدي كتب الرعيس الصدق الدين كب حنيسا أما قيب كب حنيسا يعدي زكادي وحكم بدا كسوها جنيسا إن شاء الله تعالى وما له دي من كان يحوهاني الحوق ماله وشقيسته سوى عم بوش قيسني لكن دجا الذي يسحر برا هذه العيبة دي يمكن كان يحول أو أنتو دوسي أو محاية هاي تي حقي لجي ده بيتنا سحر برا نكون عيد محاية تدي بعطلا ودنك كتاعنا أي سام أي سي إيه الذي سي يدك كي سي نوحوا وحوا قحون تي ده يدي بعطلا سي دجا الكاس أي سنس أمي سدا سي محاية هاي تي دني نقطين مركا ومحاية هاي تي دين كاسنا كوجو لقونا حرو marka ragan meesha fadhiya maxay tahay walaalahan arkaysan oo wada culimo ah oo salaadiin leh oo doktor kale oo wax walba leh ayaa runtii aad iyo aad uga dhidhiyay jaalkii waa laga soo saaray waa la damiintay oo ragana damiintay oo yidh xoolihiidu waxaan ka ururinaynaa dadka muuminiinta ah ninkan waa ni xanuunsanayo kaliya ka maqan dhaawacyo kalena wuu qabaa jaalkii buu ku xanuunsaday rag ayaga halkan taagan ayaa markaa jaalkii ka soo daayay waxaanu markaa kula talinay inuu dee markaa shaqeysto oo uu markaa xoolihii raadiyo runtii haddana wuu xanuunsaday dalkana waa tii adduunkaba COVID-19 iyo sixir barar iyo ay ka dhaceen hawshaasi waa suuroobi weyday ummadda islaamka meel kasto ay joogto iyo ummadda soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada iyo dadka muxsiniinta aba waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa ugu baaqaynaa ninkaa ciddii soo caawin karta dar ilaahay inay u soo caawiyaan waxaa marka walaalyaalina saaran inagoo ka duulayna watacaawanuu cala albirri waaltaqwa amarka ilaahayna faray ee ah in le khayrka iyo wanaagga iyo samafalka laysugu kaalmeeyo inaynu walaalkeen kurbada ka soo qaadno ka dulfaydno kuwa uu daymaysan yahay laftooda oo xoolahoodii ka maqan yihiin oo kurbaysan iyaga laftoodana inaynu kurbada ka qaadno fadli fara badan baa ku soo arooray sadaqada iyo waxa weeyaan khayrka oo laga qayb qaato gaar ahaan sadaqadu hadday cidda lagu sadaqadaysanayo kurba ay ka faa'iidayso inagu maanta waxa weeyaan marti inoo yahay waa ninka aan afkeenna iyo luqadeenna garanaynin dadkiisii iyo deegaankiisii aan joogin waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu ka soo qayb qaadano oo akoonada loo diyaariyey waxa weeyaan lagaga soo qayb qaato dadka walaalaheenna kurbada laga faa'iido marka kelimaadkan isaga dambeynayna waxa weeyaan ninka in xoog loogu kaco oo laga soo bixiyo deynta laga soo bixiyo maadaama la sheegay dadka deynta ku lahaa laftoodu inay dad danyar yihiin oo iyaga laftoodu u baahan labada dhinacba ee culays baa ka jiray sayno culaysyada u fudaydino in aad iyo aad looga soo qayb qaato qof waliba uu sawiran karaa isagoo ku xiran ama lagu dilay ama deyn loo haysto meel aan dalkiisii ahayn
oo cid haysatana aanay isbaaf garanayn arintaasii waa arin aad iyo aad qof kasta oo damiir leh oo islaam ah ee runtii taaban karaysa ama taabanaysa sida aawadeed waxaanu codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay ninkaas islaamka ah ee miskiinka ah maanta asirka inay maaragta u gurmadaan inay caawiyaan qofkii qof gaarsiin kara ha gaarsiiyo qofkii qof xitaa sadaqo bixinaya u shisheeyi karaa u sii sheego kilibyada ha la sii gudbiyo ninka ha loo gurmado insha allahu tacaala lacagta 110,000 ma badna si yaroo fudud weyn uu bixin karaa soomaaliduna inta ayeenka badan bay bixisaa maalin walba ninka ha loo soo gurmado ilaahayna waxaan ka baryay inuu innagana iyo ciddii ka qayb qaata uu kurbada sidaa kaga faydo ninkani waa ninka maqlaysaan ee waa dadka waa ninka muslimka walaalkeena caqiideenu ku walaalownay oo waxa weeye waana nin qariiba qaribnimaduna waxa weeye dhibaatadeeda ay leedahay labadii jeerba wuu ku deymoobay dabeedna waxay noqotay uun yacni haddii fooli timaado guda qarsiin yahadhi oo qasab inay noqoto in dadkii wax loo weydiiyo saasaan imanka idinku muxuu idinku weydiinaynaa oo aanu dan leenahay wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi kamaal xaaj cabdiraxmaan wararka telefishinka caalamiga ee sahan magaalada burc ee xarunta gobolka jogdheere